السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توعان ونكسن داود يالي دلحان تيمبا ملك استوى جوكتان يسوى البو ونولا جان قاديسان داود يالي كاني واتلفشيك ديگان كالسومالي ده SRTV وحانا لسو غاري هداهنا وديني سو مريچنني ورر روحنا لسو غاري وركنا وحو ديارا انو نلسو عطيو وانو اهل مال عدا احمد خضبادا وركا يقاد كو داون دون تان كوو دور كرونا وحا كميدا كوهدا دبقالكا وكالة تاكولينتا يدبقالكا شركدها هرمرناد دولدا ايا سوكر ميري جيدي سعودكا لزمها ودادا اسكو حدا افدن ايو دان لهلايا وحا مقالة دا ايل ويني احرونتا مامولكا قبالكاسي نقب لغو قبتي شروينها ابامولكا وحبارشادا ايسان الدوكسييتكا لفضا كون ايو صديحي طبان ترسيقا دالكا واتهدا ودي القوى سوى قضبال وركي ودور كرون وديار قروبة قضبال اس يقوى وكالي ففاهنتو دا markale daawadayaal isku soo noqod wanaagsan oo waan kuna soo dhawaada warkii oo faafasan kooxda dabagalka wakaaladda taakuleynta iyo dabagalka shirkadaha horumarineed ee dawladda ayaa soo kor meereey geedi socodka dhismaha wadada isku xidha afdam iyo dal helay sida faafaynta warkii noo hayso wariyahayaga Aisha Ismaaciil ijinaradani oo kaashanaya maamulka degmada afdam ee gobolka city ayaa soo kormeeray mashruuca jidka isku xira degmada afdam iyo qabalaha dan la helay jidkani oo dhererkiisu dhan yahay 204 km isla markaasina 28 kamida la dhameystiray ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay wax shaqo ahi ka soconin hadaba jidkan waxaa nooga warbixinaya injineer ayaan la Axmed Nuur oo hoggaaminayay kooxda injineerada ee ka socotay wakaaladda dabagalka iyo taakuleynta horumarinta shirkadaha dawladda deegaanka Soomaalida mashruucan saaka joognaa waa mashruuc isku xiray afdam ilaa dan la helay mashruucan muddo 4 bilood ka hor baan soo kormeernay waxaan eegaynay xaaladda uu ku sugan yahay iyo habsami u socodka shaqadu sida ay tahay iyo hadii ay jiraan dadilo dhanka shirkada fulinaysa waxa qabado oo taagan inaan taakuleynti ku haboonayd ka bixino nasiib wanaag hadda waxaan joognaa waa kaamki mashruucan sidaan arkayno muddo bil ah uu taagan yahay sababo la xiriira dhanka miisaaniyadka taa markaan raano dhanka miisaaniyadka shirkada fulinaysa aqbad bay ku noqonaysaayo waxa aragtan hadda waxa iga dambeeyay waa machinery shaqadan u diyaar ka ah inuu fuliyo markuu sidan idle u noqdo shirkadahaana khasaare badan buu keenay kulli daloolo badan aan ku soo aragnay shaqadan hadii ay noqoto dhanka shirkada fulinaysa hadii ay tahay dhanka mulkiilaha waxaan insha Allah ku rajaynaynaa inaan aan furi doono oo la xiriiri doono cidii ay khuseysaarintani marka hadda dhibaatooyinka ugu weyn ee aan aragnay waxa weeyaan in mashruucani miisaaniyadiisi aan weli loo soo fasixin shirkada fulinaysa muddadii 4 bilood ka hor aan nimidnay mashruucani wuxuu ahaa 20.9 km oo la dhameystiray iyo sidoo kale 4 km oo la carar dhigay muddada 4 bilood kadib hadda markaan nimidnay waxaan noo muuqata in carabaahin la sameeyay 4 km isla markaana 2 km oo kalena inta la carar dhigay in la dhameystiray waxayna hadda wadada ku joogtaa afdam ilaa iyo salax tala ahaan iska wakaalad dabagalyada kulayn ahaan waxa nooga qorsheysan wadadan inta kulaynta ugu haboonayd aan ka siino shirkada si loo gaaro wadadan ujeedooyinkii laga rabay sidoo kale iyo anagoo tixgelinayna codsiga shacabka aaga degan in wadada loo gudbiyo dhanka laagaha iyo meelahan aan la mari karin waqtiyada roobka iyo waqtiga aan roobku jirinba maadaama laaga dhaadheer ay jiraan taana si hoose waan ugu kuur galay xafiiska khuseysan kulli waan la wadaagi doonaa dhankooga maamulka degmada afdam iyo qaar ka mid ah shacabka qabalaha salax dameer oo ah goobta hadda ay wadadu ku joogto ayaa dawladda uga mahadceliyay jidkani dhanka kalena shirkada qacanta ku haysa jidkani ka codsaday inay inta dhiman u dhameystirto ama bishan in muddo bil ku dhow way istaagtay oo way joogtaa markaas maadaama ay joogto wadadana loo baahan yahay wada aasaasi ay tahay in markaas waxaan maartaanay oran lahaa in isagu dhaqsaha badan la bilaabo oo maartaanay hore loo bilaabo ayaan markaba soo jeedin lahaa codsi ahaan xafiiska ay khuseysay ayaan codsan soo jeedin lahaa in maartaanay isagu dhaqsaha badan loo bilaabo mid kale wadadan hadda maartaanay isku xidha dan la helay ilaa iyo maartaanay afdam isku xidha meesha hadda laga markii hore laga bilaabay inkastoo codsiga markii hore aan soo tabinay hadana mar labaad hadana aan tabinay mar saddexaad iminkana aan tabinayno in waxaan jecelnahay laga bilaabo wadadan banka weyn ee maartana buurtan
burta caad oo hoosteeda ah ama burtaas markaas maadaama wadada loogu talagalay dad maartaan dhibaato ay haysto oo jid la'aan haysto in markaas xaga laga bilaabo ayaan maartaan ay codsi ahaan u soo jeedin lahayn in dhowr iyo toban sano 18 sano ayaan degan qablahan marka wadadan baahi weyn oo xal ayaan marka koobad ayaan u qabnay oo rafaad ayaa dib oo halkan iyo afdam ayaan laba baan isu dhaxaynay marka islaan uu rahooyay dhalayso waan u lugayn jiray maaragtay sidee ilaala meesha leh markaan gaadhnay ayaan hawada helinay oo aan balaaska markaaba nolola hadlay intan ka soo koyso lugban ugu rafay jiray marka hore marka waa alxamdulillah ilaa maadi intan imi kama hadda ayna soo gaadhay ee noo qabta horta alxamdulillah marka baahida koobaad horta sida runta baahidu meelba meelba ka xunta waxaan jeclayn hadda ama jeclay in laga soo bilaabo wadadan halkan isku xidha dal leh iyo salaxdameer in laga soo xidho meesha baahida koobaad ee maanta ay ka xun waa horta halka weyn in laga soo bilaabana horta halkaasaan jeclayn ambasal la gaarsiiyo soo dhaqsabna loo gaarsiiyo shacabka ku dhaqan qabalayadani hoos yimaada degmada afdam ee gobolka city oo jidkani baahi weyn u qabay ayaa marka uu jidkani soo gabagabo waxa la rajaynayaa in wax badan ka tar doono baahida jid la'aaneed ee ka jirta qabalayadaasi waxaa magaalada ceelweyne ee xarunta maamulka gobolkaasi nagob lagu qabtay shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2013 sida faahfaahinta warkeena nagu hayo wariyahayaga bashiir maxamuud shirweynahani abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2013 ee degmada ceelweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada ku nool degmada ceelweyne mas-uuliyiinta gobolka nagob maamulka degmada ceelweyne iyo koox ka socota xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaaliga kulankani abaabulka waxbarashada sanadkiiba mar la qabto ayaa ahmiyadiisa weyni ahayd sidii waalidiintu soo xareyn lahaayeen ardaydii fasaxaha ku maqnayd carruurta gaadhida waxbarashadana u keeni lahaayeen goobaha waxbarashada una dabageli lahayn waalidiintu carruurtooda waxbarashada leysigana kaashan lahaa kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo tirada ardayda madaxa xafiiska xisbiga barwaaqo ee gobolka nagab mudane axmed cabdi xasan iyo wakiilka waxbarashada ee gobolka nagab mudane cabdirasaaq islaam ayaana ka hadlay furitaankii kulankani nagala hadlayaan sidii dib loogu furi lahaa waxbarashadii oo muddo caqabad ka jirtay xanuunkii COVID-19 ee dunida saameeyey ee waxbarashada inaga kala gooyey markuu sidii saameyntiisu ay soo yaraatay furitaankii dambe ee la furi lahaa ee sanad dugsiyeedka weeye waxaa lanagala hadlayo dadka lagala hadlayana waxaan isleeyahay oo dadkii ugu mudnaa ee ceelweyne in arrimaha lagala hadlo mudnaa dadka hoolka fadhiya sidaad wada ogtihiin gobolkeena nagab inta badan waxaa la sheegaa waa gobol dib dhacsan waa gobol waxbarashadiisu sidii loo baahnaa dadkiisana waxu baranin oo waxbarashada ku hooseeya hadalahayn badan oo saasda a jirta waxyaabahaasoo dhan waxaan kaga bixi karnaay waa in aan waxbaranno oo dhallinyaradeenna iyo da'yarta maanta joogta dugsiyada la geeyo dunida horumartay maanta waxa ku horumartay waa waxbarasho ruux kasta oo horumaray wuxuu ku horumaray waxbarasho ruux waxbartay iyo ruux aan waxbaranin waa ta sababaysa in ruuxa waxbartayna dunida wax laga weydiiyo ruux aan waxbaranina naftiisa in la ilaaliyo isaga laftigiisa la ilaaliyo ta keentay weeyaan labada qof ee midna waxbartay labada da-ooda isku xigta ee midna uu waxbarto midna una waxbaranin midna dunidu saameyn ku yeelan midna lafihiisa la ilaalin isagaan isku filaan karin ruux aan waxbaranin waalidkiibuna ku filaan karin oo dhibaato joogta a ula kortaagnaan ay ceelweyne haddana waa xaruntii maamulka ee gobolka nagob weye waxaa loo baahnaa 7 degmo ee gobolka nagob ka kooban yahay meesha lagaga daydo horumarka maxaan ku dhahdaa ardayda iyo nooc kastao horumar ku saabsan inay ceelweyne noqotaa maanta loo baahnaa haddii ay taasi horey u dhici weyday innagoo uga faa'iidaysanayna sanad dugsiyeedkan 2013 tiro badan oo arday fursadda maanta aynu haysanaa maanta waxbarashadii waa la furayaa runtii saaka waanu soo kormeernay iskuulka ugu ballaadhan ee gobolka marka aanu eegnay waaga dhoweydan kormeerka samaynayna dugsiga ugu habboon noqday dugsiga ugu wasacabdibu ah ee hoose dhexe magaalada ceelweyne ku dhex yaalla saaka kulli maanaan kala kulmin ee sidii aan ka filaynay laakiin laba iskuuloo kale oo ceelweyne dhexdeeda oonu kormeernay way fiicnaayeen sidoo kalena cabdiqani maxamed axmed oo ka socday xafiiska waxbarashada dowla deegaanka soomaalida iyo guddoomiyaha degmada ceelweyne ayaa iyana ka hadlay furitaankii kulankan waxa weyaan waa in ubadka maanta waxbaranayo wuxuu anfacayaa waalidka maanta jooga wuxuu anfacayaa dalka wax ka noqonayaa mas-uuliyiinta berito toole dadka dalka wax ka noqon doonto maamulka hadda taagan waxaa loo baahan yahay dadkii bedeli lahaa
dadkii soo saari lahayd inaad adinka noqotaan ardayga ababinta wanaagsan waxbarashada leh ee dugsiga lageeyo waxa loo baahan yahay ardaydeena inta badan waxay sameeyaan dugsiga laga soo maxay xaafadii ka soo baxayaan iyagoo wata uniformiga iyagoo wata buugti waxa laga yaabaa markii inay dugsiga gaarin way dhaxda meelaha abunoon iyo meelo kale gudisay iskaga laabtaan marka waxa loo baahan yahay waalidku inay karanto kontrolaan ardaydooda inay dugsiyada gaareen iyo inay maxay meelaha kale ku laaxdeen iyo in kale inay la socdaan shir weyna aan kaga arrinsanayno waxbarashada furitaankeedii kaasoo inala joogo tiim inoogu yimid heer deegaan oonu ka dhageysan doono furitaankii iyo abaabulkii waxbarashada ugu talagaleen inaan la qaadano dankuudan waalidiintii kasoo qayb gashay kulanka oo ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin keenida caruurtooda goobaha waxbarashada balse loo baahan yahay in la tageeyo waxbarashada macalimiinta waxbaraysa ardada inay tayo leeyihiin baa fiican duse tayo lahayn waxba ma dhigi karo uu ila soo gaaray uu xiis yahay waxaa kale oo jirta macalimiinta anuu macalin ardan soo maray ilmaha haddaan la fahamsiinin waxa loo dhigay sabuurada meeshaas intii lagu dhigay haddii uun saa u akhri isaguna uu ka sawirto un ilmihii sawir baa loo tusay sawirkii unbuu isna dhigtay oo aan loo sheegin isma keenayso waxa muu sabrana ilmihii buugun iska soo laabi bashiir maxamuud srtv degmada ceelweyne xarunta gobolka nagab waa tahay daawadayaal intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa warar waxaana soo gaadhay wararkana waxaana la socodsiinayay waa anigu ah lumaan cabdiaxmed aniga iyo khiyaartaygii kala qayb qaadatay timinta warkan isku duuban waxaan ugu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.